in xanuunka aan maanta ka warrami doona waxa weeyaan harataaga waxa afka qalal lagu yiraahdo ama wadne istaaga ama xinjirta daboosha xididada wadnaha inta aanan hadaba gelin xanuunkan waxaan jecelahay inaan ka warramo horta wadnaha iyo shaqooyinkiisa in wadnuhu waa xubin aad iyo aad u muhiim ah jirka bini'aadamka xubintaasi oo shaqadeeda lagu tilmaamo pumping of the blood inay dhiigga bamgarayso dhammaan xubnaha jirkeenu waxay u baahan yihiin dhiig dhiiggaasoo wata nafaqadii iyo oxygentii haddii ay waayaan nafaqadii ama oxygenta dhiigga ku jirta xubintaasi ama unugaasi wuu dhimanaya haddii aan hore looga gaarin haddaba shaqada noocaasa waxay noo qabtaa wadnaha wadnuhu waxaa la yidhaahdaa wuxuu soo bilaabay shaqada qofku isagoo aan dhalan waxaana la tilmaamaa inuu shaqada bilaabay qofku isagoo caloosha ku jira shan wiig oo keliyata ilmaha yar marka uu samaysmayo isagoon xubnaha kale inaan samaysmayn waxaana la yidhaa shaqada wuxuu wadayaa ilaa uu qofku dhimanayo inagu iskama warqabno laakiin inta badan wadnaheenu wuxuu qaraacaa maalintii in ka fara badan 100,000 oo jeer taasi waa mahadda ilaahay haddaba muxuu yahay wadne istaagu haddii aan ka warramo definition ahaan ama qeexitaanka wadne istaagu waxa weeyaan marka ay mid ama in ka badan xididada wadnaha waraabiya ay xidhmaan taasoo ay xidhayso xinjira ay xidhayso xinjirtaasoo ka samaysan cholesterol wax loo yaqaano plaque marka uu xidhmo intii uu waraabinayay jirka ayaa dhimanaysa shaqadiina joojinaysa epidemiologically ama adduunka siduu ugu baahsan yahay haddaynu wax yar ka tilmaamno waxaa la yidhaha wadna istaagu ama haarataagu waa xanuunka keliyata ee ugu fara badan dhimashadiisu adduunka oo dhan ama waa number cause of one deathka leading cause of deathka weeyaan adduunka marka la eego dhammaan xanuunada oo dhan isaga ah dilaaga koowaad ee qofka dila haddaad imika WHO eegto hay-addan adduunka u qaabilsan caafimaadka statisticska ay samayso xanuunada wadnaha iyo xididada ee cardiovascular diseaseka la yidhaahdo sanadka keliyata waxaa u dhintaa 7.9 milyan oo qof nacam in ku dhow 18 milyan oo qof ayaa u dhinta halka waxaad ka arkaysaa baaxadda uu leeyahay xanuunkani sababtaas ayaa maanta keentay inaynu ka hadalno wacyigelinta taas oo aan ku filnayn barnaamij iyo dhowr barnaamijba haddaba waxaa jira risk factors wax la yidhaahdo ama qofka waxyaaba u nugleynaya inuu ku dhaco xanuunadan waxaa ka mid a kuwaas kow qofka tubaakada qeejiya nooc ay doonto ha noqoto ama sigaar ha noqoto ama ha noqoto shiishada waxaan la yidhaahdo ama buuriga laftigiisa ay soomaalidu cunto waxyaabahaasoo dhan waa tubaakada nooc kasta ay noqotaa khatarta aad MI ugu geli kartaa ama haratag ama wadne istaag way kordhaysaa laba waxaa ka mid a khatarta wax laga qaban karayo waxaa ka mid a qofka oo miisaankiisu aada u buuran yahay taasna waa khatar wadnaha waxaa ka mid a dadka aan inactiveka aan socon ee fadhiya cuna caba seexda aan wax activity samayn taasna khatar ayaa kuu tahay waxaa khatar aada u weyna dadka macaanka la nool dadka dhiigkarka la nool dadka cholesterolsha qaba dhammaan xanuunadaasoo dhan inta aynu sheegno waxaa la yidhaha modifiable risk factors ama waa khataro wax laga qaban karayo haddii qofku uu ku dadaalo wax ka qaban karo waxaa jira risk factors ama khatar ama qofka wax khatar oo aan waxba ka qaban karin inta badan waxaa la yidhahdaa xanuunkani qof kasta markuu da-diisu sii korodho khatarta aad ugu dhowdahay inaad haratag kugu dhacaana way ka fara badanaysa waxaana la tilmaamaa ragga 45 jir markay gaadhaan iyo wixii ka weyni khatar waxay ugu jiraan inay ku dhaco hadday calaamadahanka hadday la socdaan xanuunadan kale dumarka iyaga waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 50 jir iyo wixii ka weyn laakiin iminka waxaynu aragnaa dhallinyaro yaryar oo uu ku dhacayo taasoo igu wacan tahay cabidda sigaarka daroogooyinka qaar sida amfetaminiska kuwa ku jirta cocainiska qaadka laftigiisa
fadhiga farabadan buurnaanta farabadan dhalinyarada ku dhacda dhammaan waxyaabahaasi waa mid keeni karta age-ka isagoo yar inay ku dhici karto laakiin risk factor-ka ugu weyn waxa weeyaan age-ku markuu sii weynaado ragga 54 ku weynaado dumarkana 55 waa khatar ethnicity-ga dadka blackiska iyo indianiska inta badan waxa la yiraahdaa dadka madowga way ugu khatar badan yihiin dadka caddaanka statistics-ka marka la sameeyo ama xisaabiyadka waxaa kale oo ka mid ah in family history haddii uu reerkiinu walaalada ama waalidka ama awyada ay u dhinteen wadna xanuunka khatar waxaad ugu leedahay adiguna ee ugu jirta inaad adiguna wadna xanuunka uu kugu dhici karo markaasi aanu sheegnay xanuunada qaarno risk factors-ka ama waxyaabaha loo kala saari karaa qaar wax laga qaban karo sida dhiigkarka macaanka cholesterol-ka buurnitaanka socod la-aanta waxyaabahaasi waa wax laga qaban karo kuwan kalena waa qaar waxba aan laga qaban karin sida da'diyo korodha inaad meel tahay inaad madow tahay family history inaad historyaad ku leedihiin xagga faamiligiina kuwaasna waa qaaran waxba laga qaban karin haddii aynu iminka hadaba u tagno calaamada maxaa lagu gartaa calaamadaha lagu garto waxa ugu weyn inuu qofku ka dareemo xanuun intaa laabta xanuunkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu qeexi karaa qofka waa xanuun aan qofka tilmaami karin far aanu ku tilmaami karin xanuun ku baahsan laabta oo dhan laba xanuunkaasi ma aha waa xanuun inta badan markuu xanuunku halkaa ka qabto baahaya oo wuxuu kusii baahi karayaa gacanta bidix intan garabka intan daanka ayuu baahi karayaa xataa gacanta midig buu tegi karayaa marka haddii laysku arko xanuun aada ah oo qofka hore aanu qaban hore muddo dheer haynaya oo inta badan xanuunada kale 20 daqiiqo in ka fara badan haynaya xanuunkaasi oo la moodayo qofkii in sababkiisa loo cadaadinayo oo wadnihiisa aada u xanuunayo waa calaamada ugu weyn ee lagaga shaki karo inuu qofkani wadnihiisa ku dhacay ama xididada wadnuhu ay xidhan yihiin calaamado kale ayaa la socon karaya calaamadaha kale waxaa ka mid ah inuu qofku dhididsan yahay yalaalgo iyo matag inuu sameeyo neeftuur inuu sameeyo naqasku inuu qabto dhammaan calaamadaha waxaa la yidhahdaa waa typical signs of MI ama calaamadaha u gaarka ah wadna istaaga waxaa jira saddex gruub oo dadka ka mid a ama kooxood oo dadka ka mid a oo calaamadaha laab xanuunka aynu sheegaynaa ayna ku dhicin inta badan dadka waxaa ka mid a dadka aada ka waaweyn waxaa ka mid a dumarka iyo dadka macaan kale dhammaan dadkaasi waxaa laga yaabaa calaamadaha aynu soo sheegaynay inayna yeelan calaamadaha iyagu ay yeelan karayaan waxaa ka mid a inuu qofkii kuula imaado daal fara badan tabcaan fara badan hinraag fara badan naqaskoo qabanaya yalaalgodii iyo matagii iyo dhididkii calaamadahaasaa laga yaabaa inuu ku yeesho waxaa la yidhahdaa dumarka 30% ama 3 meelood oo meel keliyata ayaa laab xanuunka waxaan yeesha dadka macaanka iyo dadka waaweyna waa nooca iminka wiigi ugu dambeeyey dadka noo yimid ilaa 7 qof oo yimid oo Hargeysa iyo Burcaba layga soo sheegay may lahayn calaamadaha MI-ga ama chest pain-ka ama laab xanuunta marka waa atypical signs baa la yidhaa kuwaas sidaba qofkan lagu ogaan karaya hadaba haddaynu ka sheekayno sida lagu ogaan karayo waxa weeyaan kow qofka xaaladaha khatarta ugu jira sidaanu soo sheegnay dadkii dhiigkarka lahaa macaanka lahaa da-da ahaa cholesterol-shoodu kacsan tahay qaadkii sigaarka waxyaabaha cuna nacmo kow aduu khatarta leeyahay waa calaamad kuu muujinaysa laba inuu calaamadihii laab xanuuntii dhididkii aada ku aragto matagii laab xanuuntii aada kaha ee dhinaca bidixda iyo xagga shoulder-ka ama garabka qabanaysa calaamadaha haddaad aragto waa mid lagu ogaan karayo inuu waxan yahay heart attack number two waa in qofka laga qaado sawirka wadnaha sawirka waxaa la yidhahda EKG ama ECG kaasoo muujinaya in xididada wadnuhu ay xidhan yihiin qodobka saddexaad ee lagu ogaan karaya waxa weeyaan in dhiigaga laga qaado dhiigaga laga qaadayo waxaa ugu muhiimsan dhiig la yidhaha troponin iyo CKMB dhiigagaas haddii kacsan yihiin markuu qofku xanuunkaa leeyahay iyadana waa mid kaleo lagu ogaan karaa dhammaan calaamadahaasi iyo dhiigagaasi waa kuwa lagu dhaagnoskareeyo ee lagu ogaado waxaa marka laga sheekeynayo sideebaa loo daweeyaa haratagga saddex nooc baa loo kala qaadi karaa kow
وحيابا لو قبان كرانيو اما ديق لو فرن كرانيو قفكا انتانو اسبتالك سو قارين لابا مركو او سو قارب اسبتالك اسبتالك لو كلا قادي اسبتالك ميو قبان كرانيو انو حنجرتا كسو سارا قفكا اما وحلقا كبر بريو يمسا اسبتال ماها كبر بريو هذا با مانجمنت تيغو قودهان مركا لغاها اللي يهارا تاقا اما ونيستاقا و matter of minutes وحالا golden hours با كتيرا ساعة الدهبية هذه وقف رافع ساعتها وحبا أن ألقى قبان كريا مشرته وقت يوقف عن يقف مرك ونستاه الدعاء أما حديد ونهي سوء حرمان وحلا يرضى وإن لبس عدد جده سبتالك وكسر قادة شيء بارك لقى قادة دودي وكوه لا حنشرت الغبابية وقت يوقف عن ولا بد ساعته هدي أنا ولا بد ساعته وصور رافع قفك استيل حنشرته ولا قصي بابين كريا أفرل عطن ساعد لاس تيدي أفرل ساعد المركة قار هدي وقفكو على مديه وليه هاي هرتاجا وعلى مدي تشسبين كي أما الله بحنون كي ديدت كي حنون كي أنا صاش أجنع على مديه وليه هاي أنت ولا جسي داوين كرام هذا بقى إن فرنت هذا حلك أنك جبني وحويا هدي أنا أرجنا إن قف على مده حاله وحونا أحسن إن سيد وقول أخسر بدن حرن عفمات أو حاجة ودناها قفك لو جسوك بيا، سقفك هروح لو قبته، واحد كل أوفرين مهمة نقد بنيا بعض الضعف ما تكا، إن واحد شرتا حنوك النوع على هذا inferior أماي أو قريب كم يدو نستاجني، أو آن يالن على ما ديها مشي جني، أنت بدنا يشاء على ما ذهن إنك نقان جاستريكا، تاس أو آه إنه قفك لو بحذا كتر يا ما حنو فر بدن، هذا بقى فرين تيدا عف ما إيه نقد بنيا تدوينها إيو إن كليجيس كي جامعة بحدا عفمات كابو حويان واحد على نوع كاميرا أو حنون كان أو إنفيرر أما يقال لا أما ونها قيبتي سخاصة مركو كده عا وحديدة ورابيني مركا حرمان علامته صوب مشني قفكو ماها علامته توس كهاي النقاني إلا بحنون تها لين عبده أي تغيين وحلاقيها بقف كاسينو كلي ما تا لبحدا أو حنون تا إن يلا لقي متك إن بدن الموضوع تكو غاسترين gaastiga dad tan duwayn la siiyo qofka laga yaabay xogaa ama dhowr saacad ka dib ay ka baxdo laakiin khatartu waxa weeyaan xididkaas markuu xirmo intii uu waraabinayay hadii ay dhamaantii wada xiran yahay waxa dhici karta inay dhimato mar dhawna complication ay ka dhalato heart failure la yiraahdo oo murqa inta uu waraabinay ay daciifto tan weligiiba qofku saa ahaado marka dambe een lugula tacaalon duwayn iyo naqas ka bixiyo waxa uu yeesho marka waxa wanaagsan markasta qofka laga shakiyo إن هرا الله قد ترى قاب عفمت هدي كنا الله سمعيا إن كمبيوتر كان إيسي شيء جاي ودنا هلا جاه بيا لجنة رولات برايا ما لجس سارة إن أنا وحني هين إن حنوم كي ها إن أما يجا أما هلا تاجا ويا وحنا رجنا ودن كي نجاس تريجو أد بوفر بدين إن فر بدنا كم بدين تان أركنا أنا جو وحاي دتك إن دت بدنا جاس تريكا عبانا يا وحاي نقدام با سبيشلي دتك وين وحين أظن إن الحرات هاد بجرا أما حدد وضنها حرمان إن مركو قفكو كودعو complication بالغاية بقفكو إنو كودعو نمبر ون صدح مدبا دعي كارتا إنو قفكو مركاو كودعو إسلام مركاو بأوديلو وستدن كاريا كسوابا أفرلاتن كساعدو دعو غوهر رأي مركو كودعو إلا ستح شكدو إنو كودلا دعي كارتا لمر لبا دي آنو ديلن قفكو حلقايا با مرقيو حدد كورابيني إنه حرمة دي تنمد وادو دي تنقلقا وكورنتو هدو مرقا كورنتو كدالان يحنو لدى حوت فيلير أما إنو قباشا قدي ودنو إيها بمبين كا مين مرقا ديجيو كودة غارسين وايش تركي إن حوت فيلير كاسو كدعو أما إنو خلقل قليو إلكتريسيتيكا أما حبكا قلقل كا دبكا إيها حقا ودنها تاسو لدى أرثميا saddexda calaamadood baa waa calaamadaha uu kaga tii karay qofka marka uu ku dhaco hadaba deen soo sheegnay inuu yahay xanuunka ugu dilaaga badan adduunka sidee baa lagu hortagi karaa waxa lagu hortagi karaa koow in aad raado talaabooyinkan soo socda number 1 in aad noqoto inaad active activity inaad sameeyso taas macnaheedu waxa weeyaan qofku intuu cuno oo cabo inuu seexdo shaqadana uu ku imaado gaari deetana oo fadhiyo taas khatar bay ku keenin kartaa at least inu socdo socodu sameeyo waxa la tilmaama todobaadkii hadduu qofku maalin walba uu 7 daqiiqo socdo 20 ilaa 7 daqiiqo
وحكورتي حنظا ونها كرعا لبا ينو قفكو عنا بالانس دايت اما عنتو ليلتران وحنو قتشيدنا حن عنتوين كأخطر تاوضناها وحا كميدا هيلب كشيلان با كميدا هيلب كان عصبا كميدا عنتوين كان تلاقيدها انت بدن لقلنيو كواسا كميدا لما عنتوين كاسي خطر بيكو كان حقا وضنا عنتوين كمهيم كالا قفكو عنا وحا كميدا هيلب كان عادين قفكو قاطو وحا كميدا خطرات دين قفكو عنا inu cuntadan baaleeyda cuno sida digirtiye garowga iyo kuwa in dhamaan cuntooyinka inuu ilaaliyo saddex waxa kamida sida looga hortagi karo in uu qofku miisaanka u dhimo oo body mass index ka marka leegayo inuu qofku 25 ilaa 30 naca miisaan farabadan inaanu qof yeelan waxa kamida inuu sigaarka ay ku fogaado hadii lugaag cabeyo haduu suu cabeyna uu joojiyo waxa kamida هذو قفكو ديكر أما معان أما كلوسلو ليهي إنو سؤادة ولا صعدة وهيدد كينو حضر كيسا قف معان لا معان كيسكو كحسيني هاي أنكس كنترولين مدرد يار مركا قف كان واحد كينيسا إنو لونتي ديكو سعدي إنا ياراتو تيتنا مركا لو أي سفضوض أي كوحل مكارتو مركا حنشير يرسوك الشو مركا دمان وحيابها إنو سوشي يغنو داني ووحيابها لغور تيك كرو إنو حانو كان كودعو waxaan ku soo gabagabeynayaa rabadaanta iyo xanuunkan halataaga inta badan guud ahaan marka la sheegay xanada wadnaha ku dhacay xididada waxa la yiraahdaa fasinku ama soonku kortag buu sameeyaa waayo wuxuu sameynayaa inuu miisaankiisa yareeyo inuu diabetic ama hypertension control ku sameeyo sadarad imka waxa jira research fara badan ama study badan oo adduunka laga sameeyay kuwaasoo dadka ku boorinaya waxay imika la yiraahdaan intermittent fasting inuu qofku soomo oo soonkaasi uu ka hortag u sameynayo su'aalo fara badan oo la soo weydiiyo baada caafimaadka waxaa ka mid ah qofka wadna xanuunka ma soomi karaya taas waxaan kaga jawaabaynaa qofku waxay ku xiran tahay xaaladiisa iyo xaaladu marayo waxaana wanaagsan inaad qofka uu u tago dhakhtarkiisa waliba dhakhtar xagga wadnaha haduu wadna xanuun qabo in qodobka ugu muhiimsan ee kula boorinaa waxa weyn koow inaanu daweynkiisa aanu joojin laba inaanu daweynkiisa aanu saagsaagin hadii uu soomayo inta badan uu qaato waqtigii uu u beddelo waqtigan habeenkii suxuurtii iyo afurkii intaasan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh